deegaano hoosta ka degmada Xiraale ee gobolka Galgaduud ay dhirta ka jarayaan qaar ka mid ah dhalinyaro ka macaasha bayac mushtarka ama iibinta dhuxusha laga sameeyo dhirta oo jaristeeda mamnuuc ka ah guud ahaan Soomaaliya. Saraakiishan oo horkacayay Dhamme Axmed Cabdikariin, taliyaha saldhigga booliska degmada Xiraale, ayaa kormeeray goobo ka mid ah kuwa dhirta laga jaray. Taliyaha saldhigga booliska degmada Xiraale ayaa sheegay inay sharciga la tigsan doonaan cid waliba oo ay ku qabtaan ama lagu soo eedeeyo jarista dhirta, gaar ahaan kuwa dhuxusha laga sameeyo. Waxaan rabaa inaan halkaa fariin ooga diro dadka degan degmada Xiraale iyo nawaaxigeeda, weliba qaybta caadaysatay inay dhirta u isticmaalaan si laga soo gudbay. Waxaan xusuusanayaa 2010 iyo 2008 dhuxuleydii ka jiri jiray deegaamada oo keeni jiray in amni darro ka dhacdo, in hooyadu intii wiilkeedu dhuxulaysa marka dhuxusha lagu dilo hadhowdii nin qabiilaha la dilo uu noqdo, waa wax laga soo gudbay. In maanta dib loogu noqdo dad shaqaale ah la geliyo dhirta, oo dad masaakiin oo aan fahmi karin dhirta waxay macno ay ku sugan tahay iyo waxay tahay, lagu dhaho waa goof anaga waan iska leenahay, waxa saxaya waxaan aqbalayna maa, wax deegaanka nolol waana maa. Waxaad aragtee ama aan soo bandhigaynay waxa aan dhir la jaray gacantaan ku haynaa dadkii jaray, tilaabo sharciyana ka qaadayna, ciddii dambe ku dhiiratana wixii ay sharci ku heshay leh. Baahisaa ka dhir ay u jaraan ma qabaan, mana ka yeelayno webi kaloo noo mara meesha, iyo bad kaloo noo marta, iyo meelaan kalluun ka gurano geedka ubixisa kalluunno. Qofkii raba inuu hortayada ku jaro ma ka aqbalayn, laakiinse waxaan ka yeelaynaa wax anagu aan leenahay inuu nagula noolaado, inuu dhirta ka noolaado ka yeelayn. Waxaan ugu baaqahayaa dadka caadaysta inay dhirta jaraan inay iska daayaan, ilaahay risqa xalaala inay weydiistaan, meel kale ka daydaan, xamaashaan ka goobtaan meel kale risqa. Laakiinse geed qallalan oo geed qoyan oo qurac in la qallajiyo yaan risqa laga dayn. Abdiraxmaan Guutaale, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.